بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. sida warku ku baxay ee odayaashu ay sheegeen, waxaanu halkan u fidhanaa inaanu shirka kowda bisha Maarch oo maalin Jimcaha dhacaya haddii aan la idmo inaanu iclaankiisa ama ogeysiiskiisa aan halkan ka sheegno sida odayaashu sheegeen. shirkaasina sida la soo sheegay waa shir ah qoomiyadda ballaaran ama reerka ballaaran ee halkan degan state-kan inuu isugu yimaado reer Sheekh Isxaaq, waana qorshihiisu wuxuu yahay maaha arrin xumaan ama cid loogu tashanayo ama cid lagu maagayo. waa duco, waa lambar kow, waa isbarasho, waa wada tashi. shirka macnihiisu waa sidaa weeye. waxaanu codsanaynaa cid kasta oo state-kan joogta maalintaa inay shirka ka soo qayb gasho, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, in shirka la yimaado haddii aan la idmo. meeshana waa la sheegay bawcadda guddi hawshan gacanta ku haysaana way jirtaa oo hablahan ay hormuud ka yihiin iyo rag dhalinyaro ah oo dadka gaadhsiin doona insha allah ciwaanada iyo meelaha si lagu soo hagaagayo. meeshana waa halkaa toonka ku taala center halkaa weeye. muddaduna waa kowda bisha Maarch, waa 6da galabnimo. insha allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inuu shir wacan oo ballaaran inoo dhaco. ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ilaahay shirkaas inuu inoo aqbalo, wanaagna uu inoogu dhammaado. aadna waa idiin salaamaynaa meelaad joogtaanba ka soo qaybgal wanaagsan. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. halkan waxaa fariin ka diraynaa muhiima annagoo ka mida qayb odayaasha iyo jaaliyadda dhalinyarta Minnesota ka mida. waxaanu u diraynaa ogeysiis ah in bisha March kowdeeda ay dhammaan loo baahan yahay jaaliyadda reer Sheekh Isxaaq wixii ku nool Twinska iyo hareeraheeda in uu jiro kulan ballaaran oo ka dhacaya Convention Centerka maalintaasoo weekend-a in si ballaaran looga soo qayb galo oo caruurta iyo dumarka iyo dhalinyarta iyo ragga iyo dhammaan xoogsatada state-kan Minnesota jooga gaar ahaan Twinska inay ka soo qayb galaan. shirkaasi ballaaran ee la isugu imanaya oo ah mid dhaqana oo caadiya oo sidii awalba ay wada tashiga u lahayd jaaliyadda reer Sheekh Isxaaq iyo wax istusaaleynta iyo wada jirka iyo muuqaalkooga iyo isbarashadooda iyo wada tashigooda ay ku kulmayaan. sidaas baa la ogeysiinayaa haddaanu nahay odayaashii qaar ka mida jaaliyadda iyo reer Sheekh Isxaaq ee state-kan degan. waxaanu faraynaa in laga soo qayb galo kulankaas oo ka dhacaya Convention Centerka bisha March kowdeeda haddii aan la yidhaahdo. waxaana idinla soo xidhiidhi doontaan oo guddida arrintaasi qabanqaabinaysa oo flyers iyo fariimaba soo diri doonta haddii aan la yidhaah. sidaas baanu idin leenahay, ka soo qaybgal wanaagsan baanu idiin rajaynaynaa. waana mid dhaqana oo caadi ah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. waxaa ogeysiis weeyaan, ogeysiiskaas oo ku saabsan shir midnimo ah oo beesha Sheekh Isxaaq ah oo lagu qabanayo Convention Centerka bisha March kowdeeda. shirkaas oo la doonayo in la isugu yimaado dhalinyaro, odayaal, islaamo, ilaa dhalinyaradii halkan ku dhalatay la wada keenaa la doonayaa oo la isku barto. waa isbarasho, waa wada tashi, waa midnimo. shirka waxaanu aad iyo aad aan ugu dhiirigelinaynaa dadka ku nool state-kan Minnesota inay ka soo wada qayb galaan, mid tuulo jooga
iyo kuwa magaalooyinka waaweyn ee mataanaha jooga Minneapolis iyo St. Paul Sakalowd ha laga soo wada qayb galo haddii Ilaahay ka dhigo waxa weeyaan shir weyn oo aynaan hore u qabsan shirkaas nin walba inuu ka dhex muuqdaan doonaa insha Allah maalinta bisha koodeeda March koodeeda والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. horta aad baa u mahadsantihiin anigu qariibaan ahay magaalada ku cusbahay marka horta sharaf waxay maadaama la yidhi shir baa la qabanaya oo reer Sheekh Isxaaqa waa mid aad iyo aad wax u wanaagsan weeye caalamkan wuxuu ku gaaraa in la wada tashado oo la isu tanaasulo oo la ismaqlo saas khayr ku jira marka horta Ilaahay waxaan idinka baryayaa marka ugu horeysa in qulubteena Ilaahay burcadiisu mariyo amiin oo Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii dadku wax wanaagsan iyo waxba waa ku jiraan ma garatay qof ama laba ama saddex ka maqan meesha wax macna inoo sameyn mayso ma garatay kuwana waxaan roonaynaa Ilaahay ha hadiyo ma garanaysaa kuwaasuna insha Allah way noo iman doonaan marka insha Allah waxaan idinka rajaynayaa inaynu la ismaqlo oo la kala dambeeyo takalena waxaan u mahadnaqayaa gabdhaha isxilqaamay oo arrimaha ma garanaysaa dee iminka caawa ama fadhiyaalka aan dhageysanayay dee iyo dhalinyarada iyo arrimahan dee keenay meeshana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyaga mahadnaqle kowladde odayaasha laftooduna dee insha Allah bismillaahi kariim kama maqnaan meesha marka saasana isku ogna